shaqaalahayada hafayoko ayaa saaka waxa ay ka qayb galeen olole nadaafadeed oo magaalada Hargeysa laga fuliyo bishiiba hal mar. Warkan waxa magaalada Hargeysa inaga soo diray wariyaha Faisal FIFA. Ilaahow umadan qalbiyadooda, ilaahow qalbiyadooda isoo jeedi, ilaahow xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xanta iyo intay isu dhex jiiftay ilaahow qalbiyadooda ka saar, ilaahow qabiilka iyo qolada iyo iskala gurgurka ay isku hayaan ilaahow ka dawe, adaa wax daweeyay Allo ka dawe. magaalada caasimadda Hargeysa ayaa saaka mar kale marti gelinaysay olole baaxadiisa weyn tahay oo loogu talagalay in kor loogu qaado nadaafadda iyo sidoo kale fayadhowrka degmooyinka caasimadda. abbaara subaxnimadka hore ee saaka ayaa ololahan laga fuliyay qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka caasimadda, kuwaasi oo qayb ka noqonaya barnaamijka bilaha ee 30-kii hal mar dowladda hoose u qorsheysay in laga fuliyo ololaha nadaafadeed goobaha biyomarinada, wadooyinka iyo sidoo kale goobaha xabaalaha si kor loogu qaado bilicda iyo sidoo kale fayadhowrka Hargeysa. duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge way welinayeen mas-uuliyiinta degmooyinka qaarkood ayaa ololahan saaka si wada jira uga qayb galay, iyagoo dhanka kale garab ka helaya ganacsatada, ururada bulshada rayidka, ardayda dugsiyada iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah shacbiga Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood si aada ula dhacsan ololahan. duqa caasimaddu hore u shaaciyey in bishiiba hal mar laga fulin doono Hargeysa. goobaha maanta ololaha nadaafadeed laga fuliyana waxaa ka mid ahayd halkan oo xabaalaha Baqee oo jihada dhanka waqooyi kaga beegan Hargeysa kana mid ah goobaha muhiimka ee loo baahan yahay in nadaafadooda kor loo qaado. mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ah Fayoko oo qayb weyn ka qaadata bishiiba hal mar barnaamijkan ololaha nadaafadeed ee caasimadda kor loogu qaadayo bilicdeeda ayaa qayb shaqaalaheedu maanta ka ahaayeen dadkii ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee laga fuliyay halkan. Zubeyr waa gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, mas-uul ku hadlayay afka hay-adda maxalliga ah Fayoko iyo sidoo kale dadweyne kale ayaa halkan bilowgii hore ka hadlay, isla markaana faahfaahiyay ololaha nadaafadeed ee ay fulinayaan. Asalaamu calaykum. maanta waa taariikhdu tahay 28-kii bisha oo khamiis kasta oo dambaysa maalinta bisha oo sida caadiga ahayd aan Fayoko kala qayb qaadan jirnay nadaafadda degmada iyo gobolkaba, waxaanu maanta ka qayb qaadanay oo si fiican ugala qayb qaadanay nadaafadda xabaalaha Baqiic oo si fiican ugala qayb qaadanay. dhammaan shaqaalaha Hafiyoko oo dhan waxay maanta usoo baxeen inay nadiifiyaan xabaalihii Baqiic si ay si fiican uga qayb qaateen. dhammaanna halkan aanu kusoo dhamaystirnay. xabaaluhu uma baahna baaritaan iyo faanitaan toona, waxa weeye wax inagu aynu ku qasbanahay, dadkeenna waxaynu faraynaa biyaha ka cabaya caagadaha ee timirta tanaga kusoo qaadanaya, xashiishka inay dib ula noqdaan oo ay saartaan iska rogooyinka meydka lagu soo qaaday dib ugu celiyaan oo ay xaafadaha gaariyada ka soo qaaday ay dib u saaraan. dadweynaha halkan imanaya waxaan u sheegaynaa war biyaha marka hore keenisay buuxa, caagadaha marka laga dhammeeyo haddii aad wax kale haleed weydaad qaadi kari weydo oo dasbinkii gurigaaga la gaadhi weyday, bal dasbinkan aanu soo dhigno dhiga oo ku dhexrida, intaasaanu farintaadi faraynaa. duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo qayb ka ahaa ololahan saaka ayaa dhankiisa warfidyanka kula hadlay isla halkan, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay ololaha nadaafadeed ee saaka. waxa uu si gaara u xusay hay-adda maxalliga ah Fayoko oo si xidhiidha door kasta uga qayb qaadata ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa. dad badanoo ilaahay jecla ku aasan yihiin, dad badanoo wanaag inta adduunyada joogeen falay ay ku aasan yihiin, ilaahayna aynu uga barayno marka ugu horreysa ilaahay iyaga in ilaahay ugooda naxariisto, dembigoodana la dhaafo. waxaan u ducaynayaa qof kasta saaka halkii yimi oo xooggiisa kaga qayb galay inuu xabaalaha nadiifiyo. waxaan ilaahay u weydiinayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala caagad kasta oo uu gacantiisa ku qaaday in ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, ajarkiisa buugga loogu qorayana ugu daro, ilaahayna subxaanahu watacaala maalinta uu wafsaday oo adduunyada uu ka tago ay noqoto shaqadu saaka halan ka qabtay shaqo markaa ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambi dhaafo. dadkeenna iyo shacabkeennana waa u ducaynaynaayo in ilaahay subxaanahu watacaala ummad wanaagsan alla inooga dhigo, dad wanaagsan oo isjecelin alla ka dhigo, dad wanaagsan oo sida u dhaqmayaan iyo habdhaqankoodu aada u fiican yahay, oona xabaalaha kaga dultegin xashiishka ay keenaan ee dib ula noqdo markay biyaha caagadda ka cabaan, markay kartoonka timirta ka cunaan, kuwii dib u celiya ee gaarigooda dib ugu qaata ee halkii ku habboon la doonta. waxaynu halkan keenay qof aynu jeclayn,
قفينو تعلين بينو كانوا إنه كواسني ما هاي إنه كقدر تكنو قفينو تعلين قشني يقولون ده بعترف قريه إنه قد انتهي يمال كينو قد تجي إنه سكوا قب قبصنه وعلى دونا يا إنه حلو جدا إنه وقف كأنه تعلين حمالها إنه كاني إنه كواسني مركي إنه كسي تجي إنه وعولي بس سجارة ولا هلا يا قف كأهل كيس صباحه يالك الواسو وحتى يقف كوجودن بيا حماشة كتجا أهل ده أصحابته قرابته ويكاغا دول تغان ادغو ابها ولالكا اما هويدا دا جعليدو دعينيه كاغا دول تغان وار هريرها ايق غاريغاغا يي غواريدا كلاد غرانيسو او ييرو انتي تيميرات كانتي يي انتاد باع كانتي بديبو لا نوقو او ديبو قاد ساسي حبالو ماركا نديف كو نوقونيان سوردا اركي دونتان اي هلكن لغا دوباي بعي عاغادو خا بني ادم با كيناي لوكن نديف بو اهان جيري بني ادم كا ليمي قشنكا بني ادمو دادو شعبو حبالها نيساي نديف في نوغو نوغدان هلا قد دايو او قاعدي واليبا لبصد حساعدود بهالغن شوكتا داد تايسك بيالاتو واند بيها بعبين وحبات ترتي هداد ساعبتو عقدت كعبت قاعدي او كعشو ميالكو عبونا كتور انجا سوا وانو هلقا واحنو قدو عينا يا شيخي ني شيخ هذا نصيرو الهي واحنو قبريا ان الهي دنبقي سنافو وچنة دايلا قيو حبالها ما انت عينو qashinka ka gureyno ee aynu ugu nimi iyadoo lagu aasayo dad aynu ugu nimi ayuu inooga tagay waa dhaxal uu inooga tagay weey inaynu ku faraadeegno oo ilaalino oo daryeelo waa masuuliyad isagu xilkiisii buu gutay sheekha waxaan ugu duceynayaa xilgudashadiisa iyo masuuliyadiisa iyo wanaagu dadkiisa u falay marka wanaagida faraha badan ee sheekhu uu sameeyay laga wada yimaado halkan inuu taaganay baa wanaag iyo sumad u ahayd wixii ummadiisa taree uu qabtay isagii baa inta ilaahay oofsaday oo u dhintay halkii binaadam koodhimi tageen u kaxaystay ayuu bartii uu ku sii tabacay lagu aasay nin aakhiradiisii uu si shaqaystay adduunyadana wanaag falay ayuu ahaa ilaahay dambigiisa dhaaf jannadana alla ha geeyo innagana qaar xasuusta allah inaga yeelo ku dhaafo jannadana alla inagu geeyo dadkeenna iyo dalkeennana waa u ducaynaynaa ilaahay waxaan ka barayaa ummadan inay noqoto ummad aan qashinka tuurin oo maalinta la soo baxayo iyaga oo tiro badan oo ciidda qariyay oo ma taqaanaa usha cirka loo tuuraa dhulka aanay ku dhacayn inay soo baxaan oo magaalada nadiifsadaan ururada bulshada cafariigsi hafayooko ururada haweenka iyo shaqaalaha degmada koodbuur iyagana waan u ducaynayaa waanan u mahadnaqayaa faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable argeysa